kulanti wacan u wanaagsan qiyaarta wada naga daawanaysa ku soo dhawaada warka telefishinka Hilaac qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid noqonayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku saxiixay buugga tacsida Allah u naxariiste gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay socdaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku joogo dalka Iraq maamulka Jubbaland oo baan nabadeed u diray beelaha ku dagaalamayo deegaano hoostaga gobolka Gado ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre oo kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iraq ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saxiixay buugga tacsida Allah u naxariiste gudoomiye Jawaari wafdi xildhibaana oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay booqashada uu ku joogo dalka Iraq ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyay 3 qodob oo muhiim ah oo ku saleysan tahay booqashada rasmiga ah ee ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay ku joogaan magaalada Baghdad ee jamhuuriyadda dalka Iraq maalintiisii labaad ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu kulamo isdaba jooga ilaa shalay ilaa maanta uu la lahaa madaxda ugu sareysa wadankan qaar kamid ah oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhaxeeya labada shacab iyo labada dawladood ee Soomaaliya iyo Iraq ra'iisul wasaaraha waxa socdaalkiisa uu ku saleysan yahay 3 arrimood oo muhiim ah waxaana ay kala yihiin midda koowaad xoojinta cilaaqaadka u dhaxeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Iraq gaar ahaan sidii loo cusboonaysiin lahaa isla markaana marxalad cusub loo gaarsiin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhaxeeya labada dawladood iyo labada shacab kuwaasi oo isugu jira arrimaha ganacsiga dhaqaalaha arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay arrinta amniga oo runtii ah arrin ahmiyad gaar ah ay siinayso xukuumadda danqaran oo sida intiina badan aad ka warqabtaan wadankan Iraq iyo Soomaaliya ay dhinacyo fara badan iska shabahaan gaar ahaan burburkii ku yimid labadeena dal iyo waliba dagaalka argagixisada waxaana wadankan uu ka soo kabtay runtii isla markaana uu ka adkaaday argagixisadii dagaalka ka waday halkan taasi oo marxaladihii adkaa iyo khilaafaadkii u dhaxeeyay dadkooda ay guulo waaweyn ay ka gaareen sida darteed maanta Iraq dhibaatadaasi waa ay ka soo kabatay waana ay ka adkaatay kooxihii argagixisada marka inaynu ka baranno duruus ama casharo arinta la xiriira ayaa ujeedku yahay iyo sidii labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada qodobka saddexaadna waxa weeye in ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre uu la wadaago mas'uuliyiinta iyo madaxda wadankan horumarka dawladda Soomaaliyeed ay samaysay muddadii 2 sano ee ay jirtay oo ay ugu horeyso arrinta amniga oo runtii wax weyn laga qabtay dagaalka khawaarijta lagula jiro oo isna guulo waaweyn laga gaaray iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dhaqaalaha wadanka oo Soomaaliya maanta deyntii laga cafiyay in aanu ku biirnay ururka East Africa Community oo maanta Soomaaliya fursado badan ay haysato in arrimaha horumarinta bulshada xukuumadani danqaran muddadii 2 sano ay jirtay wax weyn ay ka qabatay arrimaha adeegyada shacabka la siinayo ee dawladdu ay bixiso iyo waliba guushii ugu dambeysay ee dawladdan ay xaqiijisay oo ah in xubin aynu ka noqono golaha amniga ee qaramada midoobay sanadka soo socda 2025 marka 3daasi qodob ayaa ugu waaweynaa socdaalka ra'iisul wasaaraha ee wadankan Iraq oo ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada wadan u dhaxeeya sidii arrimaha amniga looga kaashan lahaa oo dawladda wadankan Iraq mas'uuliyiintii ra'iisul wasaaruhu uu la kulmay oo uu ka mid yahay dhigiisa ra'iisul wasaaraha wadankan mudane Maxamed Shiyac al-Sudani uu ballan qaaday isla markaana la isku afgartay in Soomaaliya gacan laga siiyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii amniga looga saacidi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu daafurayay shirkadda saddexaad ee ugu weyn
adduunka ee soo saarto gawaarida. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jiro booqashada rasmiga ah ee uu ku joogo Baghdad ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Ciraaq Muxsin Al-Mandallawi. Ra'iisul Wasaaraha iyo gudoomiyaha ayaa si guud uga wada hadlay xoojinta cilaaqaadka u dhaxeeya labada wadan iyo sidii ay Soomaaliya iyo Ciraaq u cusboonaysiin lahaayeen iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhaxayn jiray labada dowladood iyo shacab. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka warbixiyay guulaha la taaban karo ee Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada amniga, dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo diblomaasiyadda. isbaar beertigiiyo baahiya macnaha haddii uu shayga halaabo wixii lagu samayn lahayna waa inaad keentaa si aysan wax kale macmal ah inta loo geliyo 2 maalmood ama 2 bilood ama 2 sano kadib shayga aad keento uusan u halaabin oo aan loo dhigin wixii shiina laga keeni jiray basaas ay haajiran aan loo dhigin marka waa inay ka duunaataa wixii shiina laga keeni jiray inuu qalabkan ka doonyaa la rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. labo waxaa laga maarmaan ah in dad yaqaan la helo aqoon u leh haddii aan xagga elektarooniga oo la tarjiisayaashii haddii aan xagga makaanigada iyadana in la helo waa laga maarmaan maxaa yeelay baahida qalabka yaala beledku iyo waxa aad keenteen isuma dheelitira hadda waxaa badnaanayo inta aad keenteen ayaa soo kordhayso marka waxaa suuragal ah in iyadaasna baahida ay taagan tahay taasna in dad loo tababaro ama shayna geeyo ku soo bara ama dalkay joogan makaanikeena lagu tababare waxaa idin laga maarmaan in aad u diyaarsiin dadkii sameyn lahayd haddii halaabaan haddii kale shayga halaaba waa la tuuraya mid kale ayuu noqonayaa taasna xoogaa culaysa ka imaanayo. intaas kadib waa ku mahadsantihiin inaad maanta waxayna tusaysaa in maanta kambani caddaan ah oo hoteelada Muqdisho ka mid ah oo dhex fadhiyo iyo Soomaali intay heshiis isugu yimaadeen wax ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen ay meel marinayaan waxay ku tusaysaa Soomaali waa hana qaaday Soomaali waa dhaqaaqday waxaan maqli jiray tariinkii waa dhaqaaqay aan laga dhicin magaalada laga harin tariinkii Soomaali waa dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha dhintay waa dhiman waa soo noolaanayna marka waa la soo noolaaday marka Soomaalina runtii fursad ayaa ka jirto maxaa yeelay waa dal 30 sano saxara ku yaraay oo joogay laakiin hadda dib u dhiskiisa dib u kabashadiisa horumarkiisa dhaqaalihiisa ganacsigiisa kulli waa waxay wada socdaan maxaa yeelay waxa ku tusaysa kaliya marka guriga kor ka fuushad magaalada fiiriso say shalay jirta miya waa wada daaro dabaqyo nima hadda kor wuxuu wuxuu la yiraahdaa aniga hal boosal leeyahay binti 20 dhulka ugu yar meelaan loo ku xirto iyo meelaan degay meelaan waxba u baahana nin professor maan la yiraahdaa oo dhijiray ilaa iyo cirka inuu leeyahay ma oga miya inta cirka yaa kaas hadda markii ilaa cirka hadda lagu baraarugay hadda la aaday marka waa maasantiin. Maamulka Jubbaland oo baaq nabadeed u diray beela ku dagaalamayo deegaano hoos tago gobolka Gado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Said Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beela walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gado. Maxamuud Said Aadan ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in haatan ay dagaalamaan dadka ku dhaqan degmada Luuq isla mar ahaantaana loo baahan yahay inay nabad ay ku wada noolaadaan. iyo madaxda dawlad goboleedka Jubbaland taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad ugu xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kaciyeen oo sii jiitantay taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaanka joogo maamulka gobolka kan degmada taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga nabad sugidda booliska iyo ciidamada naga kaalmay amniga Ethiopia oo deegaanka Luuq joogo inay mas'uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo la xakameeyo annana waxaan u go'aansanay baaqaas kasi koow inaan degdeg u tagno deegaankii mushkiladana aanu xal u helno khilaafku waa imaanaya fidnadana way kacaysaa laakiin waxaa muhiim ah
in la xalliyo marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaal waxaan rabnaa inaan deegaanka degdeg u gaarno xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtay la xalliyo dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan isla xisaabtan baa imaanayo waa la wada hadlayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas'uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda hogaamiye dhaqan haddaad tahay waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd waa maalinta aad dhibaatada ka hortagi lahayd xil baa idan saaran xilkeedan saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo haddii alla idmo annagana si degdeg ahaan u gaaraynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay Professor Jawaari ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed kasta ay joogaan iyo intii asxaabna ahayd sabri iimaan Allah naga siiyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bariga jannada firdaws ilaahay oo Ilaahay geeyo qabriga Ilaahay oo wasiyo dhaafada Ilaahay oo bariga insha Allah anoo taafatan maalintaas aan saxayno insha Allah oo dadweynaha sida loo socdaan Jawaari ummadda Soomaaliyeed way ka wada hadashay kan ee baarlamaanka Soomaaliyeed aniga gaar ahaan xilligeedii doorashada qayb weyn ayuu ka qaatay siiba jadwalka iyo raaca doorashadii guddoonka madaxweynaha iyo dhammaan maalinta xildhibaanada garabay u siiyey qoraabadan aad ayuu gaga saacidi jiray abaakaas ayaan waaya darisna waa ahayn marka waa soo daahay waa raalihado iska taasiinaa mar kale ama saddexaad ilaahay tawfiiq wasalaamu calaykum guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta